taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjigeer, ayaa taageeradooda u muujiyay xisbiga talada haye ee kulmiye. Khaalid Ibraahim Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada u ololeysa xisbiga ee maamulka xafiisyadaasi iyo qaar ka mid ah haweenka taageera xisbiga kulmiye ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo ay ku taageerayaan Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay yidhaahdeen: waa degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjigeer, dalcadda jaamacadda New Generation Area. dadkan waa taageerayaasha xisbiga kulmiye, gaar ahaan qaybta garabka haweenka oo muujinaya taageerada xisbiga u hayaan. Xaafaddan waa xaafad aad u abaabulan, runaantii waa xaafad ka duwan xaafad degmooyinka, waa xaafad degmada inteeda kale ka duwan. Waa xaafad maalinta xisbiga kulmiye oo la hawlayaan laga seexan habeen iyo maalin. Waa xaafadaha ugu cadcad. Halkan laba xafiis baa ku yaalla, labada xafiis habeen iyo maalin waa qaar camiran. Dadka xisbiga kulmiye heelan yihiin, xisbiga rajada shacbiga waa xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye xoog baa loo taageersan yahay. Dhammaan dadka halka taageerada ka degmada deganba waxay cod mugi miisaan loo hayaan mujaahid Muuse Biixi Cabdi xisbiga kulmiye. Aad baan salaam yahay dhammaantiin. Kulmiye ha noolaado, kulmiye ha noolaado, kulmiye ma dooranaa, kulmiye codkeena ma siinaa, ma siinaa xamar, maynu dooranaa, maynu dooranaa xamar, xamar maynu dooranaa, ma rabno wadani, ma rabno wada, ma rabno. U halgamay Muuse Biixi Cabdi ee kulmiye ayaanu danaynayaa, ayaan iyo Saylici ayaanu doonaynaa, wixii Soomaaliland danaynayaanu doonaynaa anagu. Halkeegu waa halkaa, ma dooranaa. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.